guud ahaan baa deegaano tiro badan oo ka mid ah Soomaaliland waxaa ka jirta abaar saameysay bulshada deegaanadaasi. Gobolka Togdheerna wuxuu ka mid yahay gobollada ay taabatay abaar kulul oo ay weheliso biyola'aani, taas oo ka jirta qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah deegaanada ay abaartu ka jirto sida degmada Qoryaale iyo War Cibraan. Haddaba dadweynaha ku nool deegaanadaasi ayaa cabasho xooggan ka muujiyay dayac iyo waxqabad la'aan, waxaana sheegay in mas-uuliyiinta xukuumaddu tamashlo u tagaan deegaanadaasi balse haba yaraatee aanay jirin waxay ka qabtaan duruufaha nololeed ee ku gadaaban dadkaasi abaartu saameysay. Culaysyo way jiraan ay ka mid tahay abaarihii waddanka soo jiiday, diifihii ay ka tageen oo ay caydhu ka mid tahay, xanuunno ka mid yihiin, erekshankii la soo maray isba culays buu ahaa, waayahaasoo dhan runtii way jiraan. Dadku jawaabtii kama hayo, jawaabtii waxaanu aragnaa oo aad moodaa inaanu yara ashkatana ay naga tahay ama ergo, dad timishla ah oo yidhaahda had iyo goor xogaanu ururinaynaa oo shidaalada iyo laankaruusayaasha iyo labisyada nagu waala oo dadkii tacadiga iyo mushkiladkaasi soo mareen handiya, kuwaas waanu kuwa ribood garanaynaa guddoomiye. Waxaanu leenahay handis iyo lugooyay kuwaasi nagu hayaan, aad baanu uga xunnahay. Maxay tahay xilli adag baynu ka soo baxnay, dadka deegaankan waa xoolo dhaqatay ahaayeen, 95% way caydhoobeen, way caydhoobeen. Maxay tahay maanaan arag wax caawima, maxay tahay wax dubidajina, maxay tahay al nooc ay u tahay waxweyde, waa kuyogayaashu ka warbixinaya, anagu maanaan arag. Sidaas ayaanu ka nahay anagu guddoomiye. Waxa weeyaan waanu kuu mina fadhinaa wixii kaankaaga ama awooddaada, adigu madaxweynihii gobolkaad tahay, waxa weeyaan waanu kuu mina fadhinaa. Dadku xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolo dhaqatada way ka baxeen. Dadku xoolihii markaa ay ka baxeen waxay u baahdeen wax jaheeya oo maxaa eetoy ama shaqooyin kale ama shaqaabuur kale ama nidaamyo kale. Dadku nidaam kale may aqoona, beera may aqoon, dad wax bartay may ahayn. Maxaa eetoy dadku waxay u baahdeen wax jaheeya. Jahayntina dadkii deegaanka itaalkiisu wuu yar yahay, waayo xoolo dhaqatay ahaayeen, dadku isku tiirsanaayeen. Laakiin abaaro naafeeyey oo laba jirsaday yaa haya reer miyiga iyo dadkaba. Abaaraha sidaa ogtihiin, abaaro waxay soo baxdaa marka la laba jirsado. Reerkii toban u helay, shanna waa cunay, shanina way dhashay. Abaartii dabada waxna wax iibiyaan iyo wax wadaan, midda waa garan waaye. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yara jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmadiisa inoo shubo. Maanta waxaan u soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolku uu ka kooban yahay, oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabta ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer waqti xaadirkan aan ku jirno, ka dhawaajiyeen annaguna indhahayaga aanu ku arkaynaa runtii in ay muuqato ama ay jirto xaalad abaareed oo waxa weeyaan biyo la'aani ay ka jirto goobo fara badan ama tuulooyin fara badan oo ka tirsan degmada, 22 tuulo ee ka tirsantahay degmadu. Marka 3 meelood loo qeybiyo, 2 meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan. Waanu ognahay gobolkan, degmadani degmooyinkii abaaruhu ay aada u saameeyeen ee dhibaatooyinkii iyo xooluhu ay aada uga baxeen inay tahay kolley, taana waxa weeye dawladdu waa dawlad cusub, waa laga yaabaa mataqaanay kolley inay mataqaanay imika dardar cusub la timaado oo mataqaanay sidii hore ay ka kordhiso, laakiinse dadku iyaga isku tashada mucaawimo un haddaynu sugno waa yara ayaan darro. Safarkani ayaan waxba kaga duwanayn safaradii ay mas-uuliyiinta dawladdu ugu tagi jireen dadka tabaalaysan, iyadoo haba yaraatee aanay jirin wax kaalmo ah oo ku ladhnaa kormeerkoodana, waxaana weli taagan baahidii ay bulshadani ka tabanaysay xukuumadda. Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV Burco.